لنا واحد لو سو ديبا قري الدبا واحد لا ورني وانت بحدو حافي الدين هو قرحان تاهي سوقب قري الدبا ولا سو اردا دي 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 اصول الاردا هو حافي دو دل سو دحق لك عانتا لك غبانا ما دو جوجي هنو قبينا جوجي وراس ورايسانو ما يقوى قبينا قرقان وقبينا لا ميقاس نسباران ديگان انا جيت كاسنا وهوس جيفاني نما ربنا قوري قرحان نقد ما ربنا دولدنا ما ربنا وردت كاد هاكو دورتان هدي لو ربنا ولي غانا متقين دقان كادي تولد هذا ولي غا عيل ريقة واتكا قدي بيه لغا معرو لغو منا ويسيستو تيدا تستيلا ما مرو واحد ربطا لعقد بحسي ام لغو دورتو قورا غاس دباد الاردي سام ميلا لغا صوت دري عارو اينا صوت دويو دولد بودلان او رنتي مالتي تستور كالفوري لغو داري لبي حس بيه عدك دبا هاد لكرتانا مجرتا اما فريبي ديارت صوت صار اما كو علوشو دوشا غيستو او ميلا سبارتا لغا صوت دري صدر واحد سماش عن كم شغيان دولد قبالتك بودلان اللي رادا ولو مامول قبالتك بودلان الصوماليات هدي لو باهدانه مامول قبالتك الصوماليات ان كجرينا دولد بودلان دولد جمهورية بودلان اي نغانيسا لامين دسنان مرنا اسبتاران دسنان لغو داويا سكولان دسنان ديغانا محكمة لاينا هان امانا قف كان ربنان دورانا انت سنك ديدن او حمر لغا صدره ور حمر محايا لو صوتي عيدما انت لفايلي لقرحينا يولا دهاي حرم عد بابي غرغر بابي gootada biimaal baabi een qofkaasi general ku noqday ka qad la dhahay xayaal mashas isbaaradu taalo dhac u yaalo burbur ku yaalo waligaad bar isma laga xiri jir waxa la yaabay markaa ku ayaa hore qoryaha loo orday oo xamar laga soo dir diyaarada la soo saaray waxa la yiraahdo garowe aad u qurux badan taa tagtaan soo dumiya anagu waa duunsanahay isku kaayna kaan taada soo dumay tayd waa duunsanta waa isku darsanayna isbaaradana waa isla dhiganayna dadkana waa isla dhacayna ديك مسلم كانوا اسلا جلينا خفي عط وحبا كوميلين عندنا دورنا يسا وما جرت وحنا قاعينين وحنا ربا وما جرت لكن هدان العقب انو ان عربتي لعاك سو توكسن ان اضيالها لعاك السين او كراستا نلو يحيرو ساس الله وحكو نغو كرنا ايقو قوري دبا اللو ارده هاي مدين دي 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 دورها نقو بينا ورا لينا لايما ورجوجي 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 كنترول كقروا لغو خبت انتا او دين دبكا قروا اينو قبنا وقر حنتا لوما باهن وحن صار ان كو ميل سرت جبن دغن اسبارنا وطال ان ما دارنا ساس ودا نوقنا ربنا اي واي هي اسبارد سو ان ددك اينو ودغن اون لعقت كا قادنا سو ما اون ددك لا واخ كاسينو هاي سدورن ان الير حدي ددك ادو كربان انت كسو جيدا برتل حتى برتل كسو جيدا ر برتل لا كو دورتان اما دورنا ولغي بما تيجن وا ودش اد انت كسو جيدا بوساس ر بوساس تك كو سو دورتان اما دورنا ولغي بما تيجن وا ودش armo ortaga ku soo doortaan ma ima doorana sadrabta sida xamar ka jirto sayta in qofki aqle la dilo sarti qurxaan la dumiyo laamiga isbaara la dhiga dadkan isku qarxiyo taas anagu waan ka tashanay dastuuran laayna waa is doorana ma haa tale taas aan bidiidana waan la soo diray saake markay ishi buqtay ku bikaaso dastuur lama furi karo doorasho qof iyo cod budlan kama dhacaysay 24 saacan duminaynaa waxaas waa qof inta jeeftay intuu nu hurdin oo soo jeeday niidiisa ka fikiray sidii budlaan ku fiicnaa lahayd oo ah in la qarabudo intii uu nin u soo dhiibay orod geey markaa waxaaba ii sawirantay intaana xal jeefan budlaan oo digada ah isbaarana taala qaraxayna ka socdaane intaas geey war intaas maashan ma ka soconay markaa kama soconayso dadkan waa tashteen geed hoostiisa tagan dawladda Soomaaliya markay duntay xal yar waraade maxaa sameeyna war anagu ba dawlad waa noqon karnaa dul balaaran waa deganahay dad badan walaayna hada is doorana ka waram qofkan doorana noogaamina waa waxa ugu fiican oo bulshadan sameeyo hadii markani iyo dadkaadu ku rabaan ha ku doortaan hadayna ku rabin ka wax doorto noqo shacab noqo marabe qoryaan sita adu qoriga ilaa 90 inta u sida qori waa laga tagay xilliga qoriga lama joogo markay arintu saakay waxay ku soo dhamaatay qofkii muslimna oo damir leh oo horumar rabo sida uu rabay ku soo dhamaatay waxaan laga guuleystay qofkii qarax rabo oo qax rabo oo isbaar rabo oo dhig muslim rabo sidoo rabayna waa laga guuleystay saadi firbiya ku soo hartay waligaa ma arkin ayadoo baadiyaha budlaan joogto oo dadka baadiyaha degan dumarkay ma tashaa waa dumare socoto daruftooda ka warqabto isbitaalka hooyooyinka dhiseyso kuwa caruurta dhiseyso kuwa umulsooyinka dhiseyso ma arkin waa gibar gabdhaha budlaan ma tasho xamar taasi joogta maad ka waale iyo xasan sheekh wixii u soo dhiibaanay fulisa deegaankeeda ma tagto budlaan waa laga jeclaa hadii tuulooyinka iyo baadiyaha iyo haweenka meel ay ku badan yihiin tigi lahayd
ولا سود ويلا لكن مركل اللي صاد دراني معنا تستور كمان تلفر بشرنا معنا العجن كينا لا لوشان بحنا وحاس بدلنا عيدا نواكية لت دولت نواكية لت لا مين نواكية لست عد لو جوجنا ومجرت ما قصا قارت الله جرى حبض إنه جود لوا فرح عضه ولا يقف كير ربي إنه بدلنا إبات وعن قبا نورش شدتك بدلنا دقن قف كيس هرجيد حبض وافر عضه يعني لو جدل ما قص هل جود له السلعة نفتح الله جخاضه دلك بخار كيس فرعدية بب هالمرادات كوسيس إنه غريب اللي انتهى لك يابا لكن رفات إيه حنون إيه مكدع دي إيه مكجرتها نفتح اللوغة خاض حرك جيت هدي لك على صورها رعية حتى مخسك انتهى اللي يقليو وقوسارين قوسارين إلا أنه انتقى ربطوايين متقاني كرسي اللي حرق إيه كرسي اللي يقلق إيه لابان إنه المادير وكرسي اسكد شو مدنت إيه مدجيس إيه تدبرك عايون باوري كو قاعنا هاي سان إيه وراح أسحامر اللوغة سوى تقوى لك تشت مرورا لك تشت واحس إني نبا دعنبا رقا كشوري كوا أسي دنتايا قد وقالي مرك كوا أنا فوبا جيسس مرك إني داد كانوا مر دنبانا قحن مر دنبانا إيغو سيور دا علابتا لغا ريبان لب دنبانا أو نقارن وحي ليهين أي وحكو قبصدان يكون نعفيان وريا كوفي عان إنا تقوري يدلا يدها جيفتو إنا تبل والبا ننفع كريات سيسو تقوري كريات دكتا يا فرع دبض قوري يدلا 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 iy mid kiraa oo nin faa'a ula inaad lacag bil kasta siday ku sahal rebudlan halkaas ka wada waxa tusaale u tihiin inta aqliga u saaxiiba ha tusaale u tihiin in wax kasto la qaba karaa oo sahlan yihiin dadka tusteen kuwa ka xun wax ay soo kordhinaan ma jirto waxa la yiri hadii aqliga dabadeedii dadaleed warka la soo diray ka soo diro hadaad aqli leedeen deegan deegan gabudlan leeg ama ودك مواد لي دي هنا انت بدلان قبطي قبو انت بدلان قبطان قبانا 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 دو دها هدي قدح كومود له كراوشياد لااله دداله وا غارانين دداليو او هيكس اي هدف لااد نقله لكن وا قرع ما علاش اي حنون سنهس ماركا ني واخ قبصدي اركو هدات كو فكرتو سو است بدنا ماما ني واخ قبطان اركا وا مسيره ني واخ دسان اركا وا وينا ني واخ قبصدان اركا وا كخوما وحاس وواح صدّن صنّ بنك الدولد يا حفيسي الدولد يا ورشدي الدولد يا الدولد يا عيد كذي نك حكومة ينطلع الرابع لين كبحي زياد برا هالبا ورا الرابع أتكذب جرجي نفخصتين إن جرجي سفخصنا وحنا حسستايدو تبوين كرول كماري فيلوينك باور أنت الوحيد اللي وقفت جناه ياتك بوبه هذا الدجن هذا له ورشد باستا ترقي سجارك مد درك وحاس ورنا وهذا اسم مد السكرت aan looga tagay nin aan u dhisay ninki u dhisay waa ka tagay hal baawro ku baxay ayagii ya fuqsaday jeengada ee fiix bangiga lacagta iga qaad gurigan ii jijibi oo meeshan dadkii kula joogo ku dhisay haday ka tageen hadaba iska leh haddu jijibine budlaan waxa soo laga diiday hanbal yar ee budlaan oo mar kale iyo mar shanaad deegan qurxan oo Soomaaliyeed oo dhisanana wada deeqo nabadana wada deeqdo dhamaanta ay noo Soomaaliye noo wada qurxanta noo wada hagaajiseen lama kala lahana dad tiradiin oo wada nimaad oo wada dhisano oo wada quruxsana naga badan meeshii foolxun waa laga carara loo soo martay kala xamartaas anigu waa ka wareegtay hadda reeyiraan ana markaan yiraan aaday Nairobi daas aan ka jirtaa Hargeysa ama Garowe ama Baydha baan jirtaa caasimadna waa ka wareegtay ilaan dad bilow aadana ba mad ganaba qarax isbaaro habad bush hotel ugu quruxan xamar daawad ijaarato nin jaakad qarxi ku xiranta kugu soo galaado jiif bab maana wal bashala oo dambays wixii dhacay aqli ma la markay gurigaad iska hagaaji ma ka soo caasimadii aad degantahay dhaqaalihi umad iyo dawladda haysata Soomaaliya oo dhan aad haysata quruxsa ma ka soo nin markaa caasimadii iyo dhaqaalihi iyo magaci Soomaaliyeed aanan haysano meel gooni oo bariga Soomaaliya degan aad dawlad sameysta maxkamadtiisa iyo iskuultiisa iyo jidkiisa dhiste ki Soomaali hantideeda iy dhaqaalaheeda iyo gaal iyo muslim wixii magaca Soomaali lagu soo qaaday haystana gurigi salaama marti kara si uu dhaqaale kaaga sameeyo aniga aan hadaan safar dhaqaale iga sameeynaysa taxiga aadaan raacoon hotelkaad jiiftoon magaydaad u cun dhaqaale iga sameeyo haysa ilaahay kuma soo gelin marka warmeeshaan wax loo xisaama yaaliin wixii laga soo dareel maadeereyalo carabka ka gooya sida Muuse biixi iyo ay sameeyeen sameeyo waxba yeedan ku darsan dadkan waxba lagu darsadana ma dhamo wax la shirkoobi karana ma dhamo warshada ma taqaanay briska hadaan maanta muqdisho ka ka dhisto isla ayay briska u soo saaray safuf jisana soo afaanka ku aqliyay mulla
وطك وطن كان جوجا واحد جوج وقاصر اللي يراد قبيل اللي يراد وطن كانوا أبضا واسل كوا حمر كان يسق أقلي ما حيصير مثل هذا الشيء وحيس ما يا ترينا لو سمي كل شقق تجان ما دام وضدك وضد شغان وضدك دول اللي لحد المليونين قفل بجورج سكسو قاض مركي مظاهرات عن ترين كاسي جوان ما لدى دموع وشغادي كنت جمع هست ولا رئيس أفريقيا ويا خاني بس أصلا لو سمي هذاني قولنا أروم بس ليراه وقبضا وحافظها كشغل public transport guriga dad kasoo bixay irido ka qaada markay mudaharaadaan waa gubaan bal dawladda ba ku siiso soo raac shaqada ku imaa ku hayo ku tiriyad ka gubtay ku muqdisho markay ii qoosa wasku aqli waa walaalo warshadiisi u dhaca gurigiisa balal qaysana laamigiisu isbaara dhiga dadkiisi u dilaa qaraxna asaa keera dadka ugu badan ku dhintan asaale ka sheekay markay nin meeshii saagajisteen waa ku dhagan yahay markaa waa qoosay waxa ugu soo dhacay tareenki aan shaqada u raaceyna markay mudaharaadaan naga gubay kidiba maalintana waxaan raacnaa waayne baawr lacag ku bixi waay markay kiree taxi kiree sawa dawladdiina macaan ka gubnay tareenki oo habeenkeena nageyna maalintina naga soo qaaday kaarad leedaa iridaas kaga furay bas bisha shalmaad laga goosanaa yar $20 xataa ma dhama bisha dhan markaad maanta gubtana biri taxi aa $100 ku raacay konton si socodii konton soo socda $100 maanta ka bixi marka dadka muqdisho degan iyo qoysaha South Africa degan waa isku aqli waa kuwa oo South Africa aad ku aragtaan mudaharaadada marka jiraan suuqyada iyo ilaha dhaqaalaha dhanay booban jijibiyaan tareenkii gubaan basaskii gubaan waxay reeban ma jirto wadanka dhanay qariban waa isku aqli marka waa nin gurigiisa gubo waa aqliga qoysay reer Muqdisho leeyeen dadka soo habaaraan wax waare ma jirto han isqirxiyaan waree bulaan hore u socdaya wareedan ku daalin waa soo socdaa waa wada qaxweynayna insha Allah